waxaan codsanaynaa qabiil dhan baan nahay inaa nala quursan, oo xataa laydinsii mahayo waa wax heli ma kartaan, waa wax nin kalaa lagu magacaabo, waa wax la garan karo. Walaalayaal, waa idin salaamhayaa xafladda inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, odayaasha, bahda saxaafadda oo si fiican noola shaqaysay, aad baan idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi war iimaysaan bayn rag iga horreeyey ayagaa wixii tacsiyaha kala mid ahay oo ku raacsiisanahay. Arrinta kaliya aan ka hadlayno waa arrinta maaragtay hal qodob baa maanta meeshaan u soo fadhiisannay. Shirkan shirkii ka horreeyey waxaan ka hadalnay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa galmudug iyo dagaaladii ka socday dowladdu ha hagto, wixii ahaa mahad baan uga celinaynaa ra-iisul wasaaraha xaflad uu qabtay, idaacaddaan ka dhagaysanay inuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ayaa hogaaminaysa. Intii aan ka cabanaynay buu aqbalaad ka soo jeediyey. Aad baan maaragtay uu taa nooga qanciyey. Mahad baanan uga celinaynaa, ilaahay baa mahad iska leh. Qodobka kaleete waa wixii xilkii dowladda aan ka rabnay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda, oo hadda uu hayo nin habargidirihi la yidhina waxaa lagu wareeji doonaa. Isbeddel baa jira. 4 bilood ka hor Xasan Axmed Cali Caato ayaa waraaqdiisa xaafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha labadaba waa ay taallaa. Arrintaas jawaab kama aanan helin. Maalintii dhaweyd waan ka hadalnay. Waxaan codsanaynaa qabiil dhan baan nahay inaa nala quursan, oo xataa laydinsii mahayo waa wax heli ma kartaan, waa wax nin kalaa lagu magacaabo, waa wax la garan karo. Laakiin in aan intaasoo shir qabanno, intaasoo odayaalahi ay ka goob tagaan, xaafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynuhu ay maaragtay cuslaystaan doonitaankayga iyo maaragtay dhoobnaashahayaga, waxaan jeclaa lahaa tolku qiimad badan buu u hayaa xukuumadda madaxweynaha maamulka jira si lamid oo kaleeto inaloo qiimeeyo. Xilkaas waa doonaynaa inaan helno. Haddii aanan heli karinna, ay sida hadda odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waxaan mar koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ku soo celcelinaynaa. Waxaan raadinaynaa xilkaas oo xaafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha. Jawaabtana labadoodaba aan ka sugayno. Nimankaan hadda madaxweynaha waa madaxa ugu dambeeya, xamse laftigiisu kama aan hayno. War asagaa xukuumadda xukuma, kala diraha shaqadu waa asaga. Ninka eedda ugu badan aan saaraya anigu waa Xamse Cabdibar. Ma mudno in la eedeeyo, oo waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Laakiin haddii aan jawaabtiisana weynay, eedda iyaduna ay dhowr jeer iyo codsigaygu gaaray, xaq baan u leenahay sidii uu nooga qanciyay oo kaleeta dagaalka xukuumadda ha hogaamiso, oo u yidhi wasaaradda gaashaandhiggaan uga dambaynaynaa dagaalka hagitaankiisa, middaana inuu wax naga yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Cali Caato inuu wax naga yidhaahdo. Ra-iisul wasaaruhu wixii madaxweynuhu u gudbiyo, madaxweynuhu wuxuu gudbiyo qabtaa. Haddee intaasaan warka ku soo koobaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ag taallaa arrintaasi ra-iisul wasaarihiisa